kulankan aan caadiga ahayn ay saaka isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland isla markaana u shir gudoominay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleeban Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadu waxay cod aqlabeed ku taageereen hadalkii shalay tolo wajeediyay madaxweynaha qaranka ee Soomaaliland ugu horeen waxa kulanka furay isla markaana xildhibaanada uga warbixiyay in xurka shirkani gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan asagoo cod geliyay sida ay xildhibaanada golaha guurtida u taageersay in hadalkii uu shalay tolo jeediyay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana u dhacday sida tan waxaynu saak isugu nimid inaynu garab iyo gaashaan deeda madaxweynihii iyo dowladdu u noqono waxa ugu weyn oo u noqdaana waa labada kale inaynu waxaan soo jeedinayaa inaynu ayidno wixii madaxweynuhu shalayto ku hadlay ee saamaynta madax banaanideenna iyo berbera inaynu gacanta u taagno madaxweynaha ku raacno inta ogolay gacanta taaga waxa ogolaaday waxaynu ku fadhinaa afar iyo afartan waa ku ogolaatay nina ma codayn anaba anuguna codba nina waa aamusay anaba codaynin saa su-aal sax ku yahay taageeradii madaxweynaha Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland intuu shir gudoominayay shirkan waxa uu dawladda federaalka Soomaaliya uga digay daandaasi uu sheegay inay ka wado suudinta ay Soomaaliland la leedahay dalka Soomaaliya asagoo beesha caalamkana ka codsaday inay indhaha ku hayso xaaladda uu sheegay inay ka soo cusboonaan karto suudinta ay Soomaaliland la leedahay dalka Soomaaliya kardarradi iyo daandaasigi ee Soomaaliya ay Soomaaliland ku haysay weli wuu socda waxaanu arkaynaa gardarrada in nolosheenna iyo horumarkeenna uunay hortaagay waayo waxaan ahayn inaynu dalkeenna u talino horumar la raadino aynu samaynin ma jiro waxluro aynu iyaga ku haynaana ma jiro intaa waa u ducaynayna maantana waa u ducaynayna in Ilaahay timaha u kala furfuro iyagii baa qaybsan iyagii baa dowladdii iyo xildhibaanadii badh iyo oo meela iyo jawaari oo intii kala wata iyo meel u kala fadhiya bal waa kuwan joojiyey yidhi bal shirkii maanteedeey timaaba sida dumarka isku qabisu jiidi lahayeen waa ka soo galay madaxweynahoodii yidhi war bal hal la joojiyo intaa muxuu daawanayay dee waa yahay Ilaahay ha kala furfuro inagana waxaan ka rajaynin oo nimankaa ka codsanayda Soomaaliya dowladdeeda inay lurka inaga daayaan waxa hadda ay qabsadeen waa dekadii berbera dee lur iyaga kuma hayse inaga inaynu wax qabsano horumar gaadhno inoo diiday innagay inoo diidan yihiin inaynu noolaano oo nabad ku wada noolaano dembisidooda inala rabaan Ilaahay kama dhigo Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.